bal waxaad sawirataa adiga ama qof ehelkaaga ka mid a oo aad jeceshahay marka haddii corona ku dhaco oo uu naqasku ku dhego oo aad markaa gargaar caafimaad oo deg dega u baahato aad oxygentii weydo sida xaalku noqonayo dad ayaa maanta nolosha ku sugan dad ayaa maanta sidaasoo kale u dhibaataysan sidaasoo ay tahay gobolka sanaag waxaa si xawliya ugu faafaya caabuq sidaha covid 19 hadday tahay tuulo magaalo iyo degmoba haba ugu sii daraaleen magaalada ama xarunta ee ceergaabo iyo ceelafweyn iyo magaalooyinka kale ee waaweynba waxaana warbixinihii ugu dambeeyey ee waxyaalaha bahda caafimaadku aadka ugu baahan yihiin inala wadaagaya doctor mustafa waxaana tegi doonaa gobolkii sanaag halkaas uu si toosa khadka uga jiro doctor mustafa ayaan ku soo dhaweynaya waxaan doonayaa in yaroo warbixin yaro kooban inaan ka siiyo xaaladda xanuunka covid-19 ee gobolka sanaag iyo baahiyaha muhiimka ah ee jira bilihii u dambeeyey waxaa soo kordhaya xanuunka covidka waxaana jira kiisas badan oo xanuunka laga helay muddadii u dambeysay qaarkood waa dad caafimaad qaba oo maxaatoy guryaha lagu karantiimeeyey qaarkoodna waa dad maxaatoy la dhigay xarumaha lagu talagalay oo oxygen u baahday qaarkoodna waxay noqdeen qaar u dhinteyba marka xanuunkaas saad ogsoon tihiin qofka uu ku dhaca u baahday waxa weye oxygen weeye oxygentuna waa shayga qura ee inta badan lagula tacaalo xanuunkaas kiisaska badan ee ka jira gobolkeenna qaar badan oo ka mid ahay oxygen may u baahdeen mayna helin oxygenta u baahnaayeen sababtuna waxa weeye mashiinkii oxygenta dhalin lahaa oo aan oolin gobolka sanaag oxygenta marka loo baahdo ama la rabo dadka in la siiyo gaadhiga la dira haamaa la saaraa burcaa la geeyaa haamaha burca lagasoo buuxiyaa kadib baa lasoo cesha de waa dareemi karaysaa culayska leedahay gaadhigu xumaan karaa wuu habsaami karaa qof oxygen u baahan dee oxygen burca taallaa ma badbaadan karto qofkii naf badbaadiyaana wuxuu ka dhigan yahay si ilahay noosha qur-aanka noogu sheegay qof nafaha oo dhan badbaadiya marka sidaa darteed waxaan u baahannahay waan ugu baaqaya ummadda muslimiinta guud ahaan gaar ahaan heer sanaag inay isku tashadaan oo oxygentaas ay iibsadaan oo iibsan karayaan wax ka badan may qaban karaan laakiinse waa inaan isku tashanaa oo ku dadaalaa inaan oxygentaas mashiinkii laga dhalinaya aynu iibsanno sababta waxa weye qof kasta uu baahan yahay adaa u baahan kara walaalkaaba u baahan kara waalidkaaba u baahan kara saaxiibkaaba u baahan kara waana haweeye waxaa ta waa arrin muhiima marka waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad baaqa aad insha allah aqbali doontaan baahidaa taagan ee muhiimka ah ee baahi ka weyn aana jirinna wax laga horumariya ma jiraan inaan kasi jawaabno insha allah baan rajeynayaa ilahna ka baryo inaga fudeeyo warbixintii waad maqasheena ma waxaad sugaysaa inta xanuunku guriga kuugu soo gelayo waalidka iyo dadkii aad jeclayd waxyeelaynayo naqas ku dhigayo ay dhimanayaan mise waxaad qayb ka noqonaysaa barnaamijka sanaag hiil bay rabtaa oo waad nagu soo biiraysaa oo dadaalkaaga muruqaagii maskaxdaada ayaad nagu soo xoojinaysaa walaalayaal waad arkaysaan xaaladdu sida ay tahay dhallinyaro reer sanaaga ayaa u kacay sidii ay mashiinka u iibin lahaayeen oo dhaqaale ugu ururin lahaayeen waxaana hadda si toosa khadka ugu jirta muna oo ah gruubka sanaag hiil bay rabtaa muni waxay warbixin kooban naga siin doontaa ilaa iminka waxyaabaha ay qabteen iyo halka dhaqaaluhu marayo muna oo jarmalka joogtaan markaa kusoo dhaweyn si toos khaadka ugu jirta waxaanoo wande waxay walaalo marka koobaad mahad oo dhan ilaahay ba iska leh ilaa iyo iminka waxa socda dadaal xoogan oo lagaga qayb qaadanayo dhaqaalaha lagu iibinayo mashiinka oxygen dhaliyaha ah gobolka sanaag ee magaalada ceergaabo ilaa iyo iminka si fiican bay u socotaa sidii dhaqaalaha looga qayb qaadan lahaa ee mashiinka uu gobolku uu baahida weyn xilligan u qabo uu u heli lahaa walaal waxay u qaybsan yihiin dad lacagtaa soo bixiyey oo lacagtoodu akoonka soo gaadhay dad isku qoray oo laakiin weli aan iminka lacagtaas akoonka gaadhinin iyo dad ballanqaadyo fiican aanu ka haysano rajaynaynana si dhaqsaaya inay usoo bixiyaan insha allah farxaano walaalo lacagta akoonka ku dhacday 3 cisho waxa weeyaan 6,300 insha allah dadaalkaygana waanu sii wadi doonaa inta aanu gaadhayno lacagta lagu iibinaya mashiinka oxygenta insha allah sidaas darteed dhammaanteen aan fadhiga ka wada kacno oo u wada midowno sidii aan dadkeenna ugu heli lahayn mashiinada oxygenta mashiinku waa 80,000 ilaa 100,000 oo doolar inta u dhexaysa maalin ayaan lacagtaa ku bixin karnaa kusoo ururin karnaa kusoo iibin karnaa walaalayaal maanto kale ma joogno meel lagu kala hadho waxaan doonaynaa inaad dhammaantiin fadhiga ka kacdaan oo aad isberber taagtaan oo aad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan sanaag hiil bay rabtaa oo aad wixii aad awooddo kusoo dirto akoonkan shaashadda kaaga muuqanaya waana barnaamij daah furan oo mar walba aanu idinla socosiin doono halka ay wax marayaan sidaas darteed dhammaanteen aan fadhiga ka wada kacno oo u wada midowno sidii aan dadkeenna ugu heli lahayn mashiinada oxygenta